xaflad aad u heersareysa oo ay soo qabanqaabiyeen macxadka culumta islaamka ee qaaradda yurub ee faraciga waddanka britain ayaa waxaa lagu qabtay magaalada birmingham xafladdaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay macxadka culumta islaamka ee waddanka britain shahaadooyin haddaba xafladdaasi ayaa waxa ay u dhacday sida tan bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin maxadkan culumta islaamika ama kulliya islaamiya waa kulliya lagu barta shareecada islaamka baris iyo wales iyo birmingham maanta xaflada qalinjibinta aan ku samaynayno alxamdulilaahi waxaan noo baxay ilaa saddex dufco ayaa annaga london ka takhrujtay maanta ayaa xaflad uga samaynay ardaydeena qaar awaa'ile galeen alxamdulilah waxaan mahad ilaha inay maanta ardayda soomaaliyeed aad meesha ugu muuqatay oo la yidhi ardayda soomaaliyeed inay shareecadaas ay bartaan saas daraaddeed macadka 2010-kii ayaa la bilaabay qaybta london maantana saddex dufco ayaa ka qalinjibisay aad baan ku faraxsannahay soomaaliyeedeena inay qaar xataa awaa'ilka ay galeen magacayga waa xaliim sacdiin maxamed sabriye yacni maanta lama soo koobi karo isma lahayn adigoo galbeedka joogo oo haddana hooyo ah inaad ii soo afxirmaysa saddex sano daraasaad islaamiya oo haddana luuqad kale ku baxayso luuqadda waddanka looga hadla ahayn oo luuqa alcarabiya ah yacni waxay ila tahay ka annama amaysin alxamdulilah waxaana mahad uu celinayaa ilaahay subxaanahu watacaala um yacni maamulkii iyo macalimiintii yacni na soo gaarsiiyey heerkan ilaahay subxaanahu watacaala haka ajirsiiyo iyo in qof kastoo gacan igu siiyey inaan meeshaan soo gaaro maanta runtii waxaa ka mid ah aniga dufcadihii ugu horreeyey jaamacadda maanta ayay ii suurtagashay inaan xafladda arrimaha badan ka eego runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiinta bismillahi raxmaan raxiim aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan qalinjabiyo jaamacaddan marka xigtana waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dadkii macalimiintii iyo muxuu ahaa dadkii ka dambeeyey inay jaamacad islaamiya ay halkan noogu furaan u k waanu ku mahadsan yihiin marka waa wax aad loogu farxo markaas maaragtay in aanu halkan ka yeelanno waddankan u k jaamacad noocaas oo kale ah oo islaami ah si kastaba harintu ha ahaatay xafladdaasi ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan maamulayaasha iyo ardayda ka qalinjibisay xafladdaasina waxa ay ku dhiirigeliyeen dhallinyarada soomaaliyeed in ay isku diyaariyaan kana qayb qaataan sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen fursadda jaamacadda culumta islaamka ee waddanka ingiriiska maxamed cali nuur universal tv birmingham